We are a hair nation and chuga. Everyone here will send you. Oh, I'm a hair gobala. I'm a hair faction. Oh, Koha. Hatan the hair crumb and chuga. Alhamdulillah. I was Somali of Balaran in Tabalarle. By your dice. One of the hair. وأنا مدحوينا وهاي ومسؤولين وهاي وأنا أقول أن شعري أنا كشقي وأنا أحس كيف بدل يمرك وحوي الدرين نيش ماله وجود فأنا هذا كشقيين يا لكن أول مت جار أيات كشقيين جار كشقيين يا إن وأنا أعرف إني رضو واحدة سياسيين إيو كاب قبيل لو إيو سومالي كلاس دبا صعبة أو أنت ما راح ذا لكل مية إن وقت جاك مركب في رسم مالنتي وقت أفراقتها مجرى بدنا وما يهدنا بينكم شيئين waayo ee ama hawshi aniga leeyahay rabay baan haya ama wax ee si xumaanaya markaan arko iyada laftigeeda inaan wax ka qabtaan jecelahay oo aan ku mashquulaa marka aad waqti yar oo nasiinaha Hashim Haad samaysaa markaan waqti yar oo nasiinaha oo gurigeeyaan iska jooga kutub aan akhristaa quraanka quraan buugaagtan kala bana aadamku qoro oo nooc walba leh nidaamka dowladda ee dastuurkii aan degsanay wixii Soomaaliga taariikhdeeda ahaa magaciisa waxaan san akhristaa muusig ma dhegaysataa muusig waa ee Soomaaliga xasishaan dhegaysan doona awal ma dhegaysataa waa waaba jirtay haye muusig gaar xasaasiyad ka qabay haye maxaa dhacay waan ka candiidaha oo xabs fadhiyay baa waxaan ku qaadi jiray heesas ka candiidka loo dhaleeyay waxa ka xasuusta yaa waxa ka xasuusta shiiqo imanayay dhabarku muuqdo waa dharaar lagu dhowrayaaye dadkaaga dhinac ka raacba ka mid ahay حتى ورياشة أنت سيم ملح بينا دور وأنا هذيك اللفتة ملح ملك كبير هي هذيك اللفتة حتى صاحب بقراه هي لهان أدي أدب ما سدح أنا عم بقول